labada fiir yahan ee loo yaqaan McGregor iyo Khabib ayaa waxa dhex martay ciyaar loo yaqaan MMA ciyaarta MMA cid aan garanay hadaan u sheegno waa ciyaartaasi fiir-fiirka ee telefishinada ka daawanno ciyaartaas oo aan ahayn been oo ah ciyaar dhaba oo dagaal dhaba aha hadaba ninkan la yiraahdo McGregor hadii aynu dadka u sheegno waa nin ka soo jeeda dalkaasi Ireland oo manaxana taas oo lagu tirinayo inuu yahay halyeega MMA ga kaas oo dad badan ku soo laayay hadaba maalintii shalay tola ahayd ayaa waxa lagu qaraacay ciyaartii MMA ga waxaana qaraacay ninka la yiraahdo Khabib oo muslim ah dagaalkaas hadaba Conor iyo Khabib ayaa waxa uu bilowmay muddo ku dhow 5 bilood iyo bad sababta uu bilowmayna ay ahayd ninka la yiraahdo Conor McGregor walaalkiis ay islaayeen iyagoo aan wax gacan isula tegin oo afka uu iska caayay hadaba markii uu maqlay ninka la yiraahdo McGregor ayaa waxa uu uga yimid qaarad kale si uu walaalkii ugu aargudo isaga oo diyaarad u khaas ah soo kaxaystay isaga iyo 20 nin oo la socda maadaama walaalkiisa bagaadiyay uuna doonayay inuu aargudo bal hadaba aynu yar wada daawanno markii uu madaarka ka yimid waxa uu sameeyey isaga oo waliba orod ku soo galay xarunta UFC ee isagoo markaasi joogay ninka la yiraahdo Khabib oo markaasi training ka soo baxay intaasi kadib ninka Khabib ma uusan baqayn oo waxa uu doonayay inuu la dagaalamo balse waxa diidanayd qolada UFC sababtay u diidanaydna waxay ahayd in la balamiyo oo ay isku laayaan ciyaartaasi MMA ga maadaama ay lacag inaba aan caadi ahayn ay kasoo galayso iyaguna ay waxooga ayar iska qaataan kadib markii dambe waxa live soo galay ninka la yiraahdo Khabib kaas oo waliba hadallada noocan ah ku haldayay maxaad haddii aad u baahan tahay yad message ayar isoo qortid oo aad tiraahdid waan ku baahanahay waxa aynu ayar ku galmi lahayn ciyaartaasi MMA ga iyadoo waliba sidayna kala qabanayn aynu kala qaadi lahayn calafkeena biladana aynu kala qaadi lahayn daba arrinkaasi dadweynaha markii uu wada gaaray ayaa labadoodaba la qanqan jiriyo la isku diray si ay labadan isku laayaan ama ay kasoo geliso lacag aan inaba caadi ahayn Khabib kaasoo waliba isna aad u doonayay maadaama uu walaalkii uu aargudayay waana ogolaaday ciyaartaasi MMA ga ninkaas oo waliba ahaanin aad u kibir badan cayib badan dadka oo caayana ka caaya meel ay dadku ka damqanayaan haddaba caydiisii maxaa ka dambeeyey bal fiidiyowgii labadooda dhex maray aynu daawanno.